Okay, tusaaleheenana waxa weeye waa same base exponent oo same base ah, laakiin hore waxaan usoo sameynay ku dar iyo ka jar. haatan waxaan eegaynaa marka uu yahay ku dhufasho. Base waa maxay? waa numberkaas mar walba hoos yaala. number 2 waa basekii, exponentuna waa midka kor noo yaala oo ah 3 iyo 2. okay, kii hore si caadi aad uga shaqeynaysa, laakiin kan markuu yahay isku dhufashada waa ka gooni. basekaaga ayaad soo qaadanaysaa oo ah 2. baseku waa isku mid, waa 2. hal mid ayaan iska soo qaadanaynaa, waa 2. okay, kan waa maxay? powerkiisu waa 3. 3 ayaad soo qaadanaysaa. okay, basekii maadaama hal aan ka soo qaatay, kanna 3diisaan soo qaatay, kan ooma baahnin inaan soo qaatay, laakiin kan ayaan soo qaadanayaa powerka ah, aniga oo ku daraya kan oo dhahaya lagu daray 2. maadaama baseku isku mid yahay, kan u horeeya ayaan soo qaadanayaa, waan qoranayaa anaan waxba ka bedelin, siduu yahay waan usoo qaadanayaa. calaamada ku dhufashada ah kor bay ii tegi doontaa iyadoo ah lagu daray baan leeyahay. basekii maadaama isku mid ahaa wax dhiba ma lahan, waan ka tegayaa kan, laakiin labadaas waan u baahanahay, waa inaan idhaahdaa lagu daray 2. okay, haddaba intaas waxay la siimid tahay, way noqonaysaa baseka sidiisoo ayuu ahaanayaa waa 2. 2 lagu daray 3na waa 5. sidaas ayay noqonaysaa. markay sidaan tahay waad shaqeyn kartaa oo waxay tahay waad garanaysaa, ooma sii baahnin hadeertaan inaan ogaano. laakiin baseku markuu isku mid yahay ku dhufashana ay tahay, waan fiirinaynaa sida loo sameynayo. maxaad sameynaysaa? basekaaga ayaad soo qaadanaysaa, waxaad isku daraysaa powerkaaga, exponentigaaga baad isku daraysaa. baseki maadaama isku mid yahay, hal mid baad kasoo qaadanaysaa, 2da kore ayaad isku daraysaa, kadibna waad isku geynaysaa. basekaagii caadi buu ahaanaya, powerka isku dartay unbaa badanaya. okay, tusaale kale ayaa halkaan noo yaala, isagoo 3 jiifar oo isku dhufasho ah. wax kii hadda aan sameynay uu ka bedelan yahay ma lahan. baseku waa isku mid, waa 4. 4ta ayaan soo qaadanaynaa. waxa uu ka bedelan yahay keliya waa exponentiga oo kala duwan, oo 3 number oo kala duwan ah. kan u horeeya noo soo qaad, sidiisa noogu qor, waa 3. maxaan sameynaynay? waan isku daraynaa, waxaan leenahay lagu daray, kan noo soo qaad waa 2. lagu daray kan waa 1. okay, sidaas ayay noqonaysaa. baseku waa 4. 4 soo qaad, si aan xisaabteena u dhameyno, isugu darna baseka kore powerka. 3 lagu daray 2 waa 5. lagu daray kan waa 6. haddaba waxaa loo baahanya inaad ogaatid marka exponent ka shaqeynaysid oo basekaaguna uu yahay isku mid, isku dhufashana aad joogtid, powerkaaga kore unbaa isku daraysaa. baseku waa isku mid, waxba ka bedeli maysa. waana bedelin 4 sidii, maana bedelin 2dii, maana bedelin. wax aad bedelaysid baseka haba yaraatee numberka baseka la yiraahdo oo kan ah ma bedelaysid. waxa keliya oo aad isku daraysaa waa exponentigaaga. waxaan sameynay 3 2 1 waa isku darnay 6 bay noqdeen, waana nambarada halkaan noo yaalay. wax aan ka bedelnay ma lahan. baseka sidiisa ayaa usoo qaadanaysaa, halkaan aad keensanaysaa, intaan kore ayaad isku darsanaysaa, oo calaamadaas ay kutusaysa in la isku darayo, hadhowna saas kuu noqonaya.